qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta shir jiraayad ku qabtay magaalada Ceergaabo ayaa si adag uga hadlay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium oo haatan ay ku socoto dhismo iyo qorshe lagu dhigayo rooga cagaaran ee garoonkaasi waxayna madax dhaqameedkani sheegeen in garoonka Daala Stadium uu yahay goob halbowlow ah bulshada gobolka Sanaag isla markaasina loo baahan yahay in si dhaqso ah loo dhameystiro dhismaha garoonkaasi iyagoo fariin u diray xukuumadda uu gadhowdeynka ka yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi shirkan jaraa'id cuqaasheedu qabanaysa wuxuu ku saabsan yahay garoonka Daalo ee kubadda cagta garoonka laftigiisa in loo dhiso dawladdan ka codsana gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka ciyaaraha inay garoonka dhisaan laftigiisa loo hagaajiyaan meel kalena aan loo kicin isaga loo hagaajiyo xuduntii weeyaan magaalada dhexdeedii weeyaan bariga galbeed koonfur meel kasta ciyaarada uga imanayaan bartankiiba ku yaala sababta waxay ku tahay dadkii hore laga soo raray hudheelada xaqiisa xaafad Soomaaliya ka sokaysa baan ku ciyaari jiray waagi hore kana loo soo raray dadka qaar buu ku fog yahay halkiisa hal loo dhameeyo hal loo dhameystiro cid si degdeg aan ugu baahanahay insha Allah taala shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay haddaan nahay cuqaashii chief xaaqiladii gobolka Sanaag in garoonka kubadda cagta Stadium Daalo xukuumaddu si degdeg ah u dhisto dhalinyaradii baa dibadda wada taagan ilaa iyo markii kaloora feerisku yimi halkaas ay hoganayeen waxa weeye iskuuladiina waa tay xidhnaayeen xukuumadda waxaanu si degdeg ah uga codsanaynaa inaanay bisha tan August inagu dhaafin garoonka dhismihiisu garoonka kubadda cagta degmada Ceergaabo horumar badan baa ka jira oo caqabado ka haysta dhalinyartii baa jira waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda si degdeg ah inay garoonka dhismihiisa ay u dhameystirto haddii Ilaahay yiraahdo isugu cuqaasha gobolka Sanaag waxa weeye garoonka kubadda cagta oo halbowlihii gobolka Sanaag ciyaaraha lagu qabto shiraha lagu qabto ciidada lagu tukado waxa loo baahan yahay in dawladdu dayactir badan ku samayso waxaanu aragnaa danta dadweynaha gobolka Sanaag weeye waxaanu ka hadlaynaa waxaanu ka codsanaynaa dawladda mar dhexe iyo mar labaad iyo mar horeba waa halbowlihii gobolka Sanaag garoonku in la hagaajiyo oo la inoo qurxiyo oo la nadiifiyo waxaanu ka maarmi karno maaha cuqaashu siday u sheegtay waa garoonka kubadda cagta Ceergaabo gobolka Sanaag Daalo waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyadoo tabaatiig badan jiro yaaladii dibadda joogan inay dawladdu si dhaqso leh wax noogu qabataan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliland Barkhad Maxamuud Gedi Bulsho TV wararka gobolka Sanaag